madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dirid ku dhex martay deegaanka ka tirsan degmada Xeefeen ee gobolkaasi Sanaag. Isagoo baaq nabadeed diray wuxuu yidhi, arrinkan waa arrin laga xumaado, waa arrin maanta aad u daaqanbay Soomaaliya ma joogaanba. Maanta waxaan taxsiinayaa, maaha iga taxsiin maayo, maanta waxaan iska taxsiinayaa dalka Soomaaliland. Arrin loo baahnaa waqtigan xaadirka ana ma ahayn. Soomaaliland waxaan leeyahay arrin dhammaan waayey ama waxba ku dheerama waxba ka dhiman. Soomaaliland waxaan dirayaa baaq in arrinkaa gacan adag oo bir wax laga qabto. Waa arrin soo noqnoqday, waa arrin dhammaan waayey. Haddii ama tababaraadka ama shalaadka iyo isku noqdaan, waa dad is dhalay oo isku abtiya, isku inabtiya oo habaryara isku abtiya, anigu maan garan wax meesha yaalla. Arrinka waa in arrin bir ah wax lagaga qabto oo aan la shahaashin. Degdegna waa in loo galo oo aan dib loo dhigin. Taasaan dirayaa baaqa Soomaaliland. Iyana waxaan ku waxyeelay waxaan leeyahay, man xaarir abdulxamiya nina ku dagaalama talaayay waa hufinaar. Yaa waxba laydii baybaysayn, yaa waxba laydii hodaydilin, ninkaa ku dhinta qabaliya naartu gelaya taa ogaada. Ninka ka wax kastaran, ka abaabulaya, ka taakulaynaya, kaasa cadabta xagga ka sixiday xagga hoose, waxa laga yaabaa inaga yaan warbahaynin, laakiin ka abaabulaya, ka taakulaynaya, ka daba socda, ka kacsabaaye, kaasa ka daran. Haduu isleeyahay adi waxba mad ridin, wallahi adaa naarta gelaya. Soomaaliya waxa laga arkaa dinida loo galo waxna looga qabto. Dhanka kale Axmed Yuusuf Yaasiin wuxuu ka hadlay xaaladda colaadeed u dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya, isagoo ku baaqin arrimahaasi lagu dhameeyo si nabadeed. Waxaanu ka soo sheekeeyey taariikhdii dheereed ee la xidhiidhay xuduudka iyo sidii loo jeexay. Waa kan mar kale Axmed Yuusuf Yaasiin arrintaasi ka hadlaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ilaa 1977 waxaa socday dhiig Soomaaliyeed baa daadanayay ilaa waqtigaas. Dhiig dambe yaa lagu darin aqrab, ha shaqeeyo, ha la wada hadlo, hadalba la ballansan yahay. Anigu dhiig Soomaaliyeed ama dhiig Islaam ma taageerayo. Isticmaalkii qaybiyey Soomaaliya akan iyo shanta qaybood weelaga xuduudeeda, Jabuuti xad bay leedahay oo isticmaalkii gooyey, Toobiya xad bay leedahay oo kinka shanaad isticmaal gooyey, NFD xad bay leedahay isticmaal ku gooyey. Soomaashantaasaa loo qaybiyey Soomaaliland xadkii isticmaal ku jideeyey xuduudda adduunka isticmaal ba jideeyey. Adigaas adiga la leeyahay xad ma jiro, laakiin ma jiro xad isir ku dhisan. Hadduu waxaa jira xad isir ku dhisan, Itoobiya isku qabsan, Jabuuti isku qabsan, Kenya isku qabsan, adduunka is qabsan. Haddii laga hadlayo xad ku dhisan isir, ma shaqeynayso. Ana waxaan leeyahay aqal ha shaqeeyo. Soomaaliland oo ugu sameeyay Ingiriis xad buu ka tegey. Soomaaliya oo isbaarsanayay talaayna xad buu ka tegey. Labada xadba la wada hadlayaa. Wixii cidii bilowday Soomaaliyeedna waa annaga, waa Soomaaliland. Waxaanu u bilaabeen inay shantaa Soomaaliyeed halka ugu soo celiyaan. Haddii aqal shaqeyn waayo oo la sii wado, taa dhiiggii aan bilaabay sanaysan baa socon doonaan. Taasuna taa la fijilaya gaari maayo. Waxaan leeyahay aqal ha shaqeeyo. Soomaaliland ha loo hayo, waa la ballansan yahay. Waxaan arkaa maanta ninka doonaya inuu dalal soo qaado ma duulo, inuu taa ka dhan taalayo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.